taariikha naga dhaxeeyso dhaqan aan naga dhaxeeyo diin aan naga dhaxeeyso dadnimo ama maxaa ahaay cirq aan naga dhaxeeya waxaas markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduudo ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha marka waa sababtaas sababtaan u leeyahay biyana ma mayraan birina ma goyso waxa aan isku qabna ama maxaan ku dhahaa naga dhexeeya dadka reer jabuuti shacabka hooyale aabbale walaalle wax walba leh waxa ay u hureen soomaaliya waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka ah ee nool waxa uu hadiyad u bixiyaahay waxaa ugu qaalisan waa naftiisa dadka reer jabuuti waxay nala wadaageen naftooday nala wadaageen